agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saniska ee somaliland axmed abakur iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka sidoo dabcana ay wehelinayeen mas-uuliyiinta degmada berbera ayaa saaka waxa ay xilli hore booqdeen iskuullada dowladda ee waxbarashadu xilligan ka socoto ee magaalada berbera. Isuduwe Ibraahim Digaale ayaana ugu horreyn warbixin ka siiyey agaasimaha waxbarashada halka ay marayso, iyadoo oo sideen ognahay bisha Sebtembar kowdeedii dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saaxil dib loo furay maadaama ay dib uga dhacday cimilada daraaddeed xilligii caamka ahaa ee iskuullada Soomaaliland la furayey. Aanu gobolka ku maraynay degmada Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, kormeer muddo 7 bisha safarkaasoo uu agaasimaha guudna hoggaankiisa ahaa, waxaa tiim ku koobnaa 2 qaybood, qayb wasaaradda waxbarashada iyo qayb dowladda hoose. Ujeeduna waxay ahayd in aan xugugaal u noqono war sida howlihii waxbarashadu u socdaan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ka mid ah Xoogaya Cabdikariin Aadan Cadde ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay tacabka farbadan ee ay geliyeen waxbarashada. Xasanahay kormeerkii dhulka cusub dambeeyay uu soconayay iminkana magaalada gudaheeda ilaa 3 iskuul baan soo kormeernay. Marka waxaan dareemi karaynaa inay farxad noo tahay maadaama dowladda hoose magaalada Berbera ay dadaal weyn gelisay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, wasaaraduna ay si aan caadi ahayn noola shaqaysay oo runtii aad iyo aad iyo aad xoog badan oo wanaagsan oo gacmo furana. Waxaa naga go-an inaynu kor u soo qaadno tayada waxbarashadu leedahay. Meelo fara badan baa laga eegayaa, xaggii macalinka laga eegayaa, silibskii iyo qaabka waxu bilaabmeen baa la eegayaa, iskuulladii siday u diyaar yihiin baa la eegayaa. Waxaad moodaase saaka in ardayda laftooda waalidiintu aanay ku baraarugsanayn in kowda bisha ay iskuullada lagu soo noqonayay, iyadoo meelahan xeebaha ahayn ay ka horreeyeen, laakiin xeebaha kowda bisha markaa ilmaha weli lala maqan yahay, waalidka waxaan oran lahaa in waxbarashada la keeno. Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee waxbarashada iyo saniska Soomaaliland ayaa isagu halkaasi ka sheegay in ardayda xilligani ay aada u nasiib badan yihiin, isaga oo dib u xasuustay xilliyada qaar oo uu sheegay in ay halkan ama iskuulkan daasado lagu fadhiisan jiray. Waxaanu si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo weliba ta degmada Berbera. Markii kormeerka gobolka lagu soo maray, waxyaalihii ka soo baxay iyo sidii looga tashan lahaa marka waxyaalaha sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale maanta iminka waxaanu iskuullada magaalada dhexeeda baanu kormeer ku soo marnay si aan u soo aragno marka si waxbarashadu bilaabantay iyo sida waxdhigashadu socoto. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa dowladda hoose, maamulkeeda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, wada shaqaynta fiican ay leeyihiin si ay gacmaha isu haystaan. Taas waxay dhalisay marka in shaqadii waxbarashadu kor u kacdo. Dadaal fara badan waxaa la geliyey marka iskuullada in la dayactiro, dayactir baa ka muuqda. Waxaa la geliyey marka in kormeerkii la xoojiyo. Waxaa dadaal badan dowladda hoose gelisay marka in macalimiinta la dhiirigeliyo, haday tahay xagga mushaharka iyo haday tahay xagga gunnada. Muddo dheer ka hor halkaan lagu daasadoon ku fadhiisan jiray, maanta ku fadhida adigu kuraasta marka dheeraad alxamdulilah tanaarta kuusgareera jabanay lashtaan loo doonayaa waxbarashadaad ku dadaashaan. Waxaan doonaa waxaa soo dadaalay inay soo saaraan natiijo wanaagsan. Way Yasin Jaamacali, Harwanaag News, magaalada Berbera.